kusoo dhawaada warka habeenimo calansida media oo fadlan haddii aan ugu cusubtaas subscribe saar gombeelka furo daawo wararkii ugu dambeeyey waa habeenimo axad oo qodobo xasaasi ay noo soo socdo fadlan nala joog madaxweyne farmaajiye wafdi hoggaaminayo oo soo gaaray magaalada dhuusamareeb isla markaasna si weyn halkaasi loogu soo dhaweeyaa madaxweyne oo ugu horreeyay dhuusamareeb yaasa ka maqan madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya mudane maxamed cabdulaahi farmaajo ayaa gaaray magaalada dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka galmudug madaxweynaha iyo wafdiga uu horkacayo waxaa garoonka diyaaradaha magaalada dhuusamareeb ee ugaas nuur kusoo dhaweeyey madaxweynaha galmudug mudane axmed cabdi kaariyo qorqor ku-xigeenkiisa mudane cali daahir ciid madaxweynaha koonfur galbeed mudane cabdicasiis xasan laftagareen oo keliya ayaa ugu horreeyay wixii madaxweyne ah ee maamul goboleedyada dalka sidoo kale waxaa halkaasi kusoo dhaweeyey guddoomiyaha baarlamaanka galmudug mudane maxamed nuur gacal iyo ku-xigeenkiisa xubno ka tirsan golayaasha heer federaal iyo heer dowlad goboleed madaxweyne farmaajo iyo madaxda dowlad goboleedyada soomaaliya ayaa lagu wadaa in maalmaha soo socdo shir ku saabsan doorashooyinka uu uga furmo dhuusamareeb isla markaasina halkaasi lagu falanqeeyo doorasho nooca ay noqon doonta ee dalka ka dhacaysa shirkan ayaa ku saabsan dhammaystirka wadatashigii hannaanka geeddisocodka siyaasadeed amni iyo dhaqaale ee dalka iyadoo madaxda ay ka arrinsanayaan qodobo muhiim ah oo ay ugu horreyso qabsoomidda doorashada waafaqsan wakhtigeeda ku dhacdo isla markaasina sida ugu macquulsan doorasho halkaasi lagu heshiin karo hase yeeshee magaalada dhuusamareeb ayaan waxaa weli soo gaarin madaxda dowlad goboleedyada jubbaland iyo puntland kuwaasoo safar dibadda ahay weli ugu maqan dalka dibaddiisa jabuuti iyo kenya ayay ugu maqan yihiin madaxweynaha jamhuuriyadda ayaa inta uu ku sugan yahay dhuusamareeb waxa uu kulamo gaargaar ahay la qaadan doonaa madaxda heer dowlad goboleed iyo bulshada qeybaheeda kala duwan isla markaasina madaxweyne farmaajo ayaa khudbaddiisii maanta aheed laga dhadhansa karay in uu weli aada ugu baahan yahay in dalka ay ka dhacdo doorasho qofii cod ahay taasi hadday dhacaysana waa in wakhti ugu yaraan 13 bilood dib loogu daraa si kastaba ha ahaatee xildhibaanada baarlamaanka federaalka soomaaliya ayuu awood u yeelay isla markaasina wax kasta ay saxiixaan waxa uu yidhi waa kama dambays isla markaasina waa sharci dhinaca kale wasiir aasqaran loogu sameeyey garowe axmed karaash oo ka qayb galay iyo dad xubno kale ahay kusimaha madaxweynaha dowladda puntland ahna madaxweyne ku-xigeenka dowladda mudane axmed cilmi cismaan karaash ayaa galabta ka qayb galay aas qaran oo loogu sameeyey allah u naxariistay wasiiru dowlihii madaxtooyada puntland maxamed xasan ciise oo saaka ku geeriyooday garowe madaxweyne ku-xigeenka dowladda puntland mudane axmed cilmi cismaan karaash ayaa faray wasaaradda cadaaladda iyo madaxtooyada in ay la socdaan haddii ay jirto wax deyn ahi oo lagu leeyahay marxuumka si loo bixiyo wuxuu sidoo kale ka codsaday bulshada in lasoo cafiyo marxuumka isagoo allagu baryay inuu geeyo jannatulfardowsa ehelkii iyo qoyskii iyo samir iyo iimaanna allaha ka siiya ayuu yidhi madaxweyne ku-xigeenka puntland waxaa sidoo kale ka qayb galay wasiiro mas-uuliyiin xildhibaano saraakiil iyo dadweyne aada u fara badan isla markaasina dhammaantood halkaas loogu soo duceeyey dhinaca kale ciidamada danab oo soo furtay caruur al-shabaab si xoog ahay ugu wateen waalidiintoodii isla markaasina halkaasi doonayay inay tababaraan kadibna ay qaraxyo ku sameeyaan ciidamada xoogga dalka qaybtii kumandoska ee danab ayaa howlgallo qorshaysan ay ka fuliyeen degmada kuntawaaray ee gobolka shabeellada hoose waxay kusoo furteen 33 caruur ah oo aan qaangaar ahayn kuwaasi oo ay si kasab ahay ugu soo wateen waalidiintoodii kooxda al-shabaab si ay u baraan afkaarta xagjirnimo ee ay aaminsan yihiin isla markaasina ugu dambeyntii ay miinooyin ku xiraan sidaasi uu isku qorxiyo ciidamada ayaa markii ay la wareegeen gacan ku haynta degmada waxay tageen xerada lagu hayay caruurtaani iyagoo markii soo furteen si nabad ahay ugu wareejiyey eheladii ciyaalkaasi dhalay sidoo kale howlgalka oo bartilmaameedkiisu ahaa horjoogayaal iyo rag lagu daba joogay oo ka tirsan al-shabaab ayaa lagu soo qabqabtay 10 ka tirsan kooxdaasi oo qaarkood ku xirnaa saldhigyada degmadaasi inta howlgalka ay ciidamada ku guda jireen ayay heleen xog dheeraad ahay oo ku saabsan goobaha ay al-shabaab ku diyaarinayeen qaraxyada waxaana halkaas laga qabtay miinooyin iyo maadooyin fara badan oo qaraxyada loo adeegsado taliska ciidamada xoogga dalka soomaaliyeed ayaa sheegay in howlgalka uu ahaa mid lasii qorsheeyey isla markaasina uu sii socon doono ilaa meel kasta laga cirib tiro ururka al-shabaab madaxweyne farmaajo oo khudbad xasaasiya ka jeediyey baarlamaanka federaalka soomaaliya isla markaasina si toosa ugu sheegay in uu weli doonayo doorasho qof iyo cod ay hase ahaatee madaxweyne farmaajo ayaa awood waxaa u yeelay oo u yeeliyey baarlamaanka federaalka soomaaliya asigoona sheegay dhiirageliyey baarlamaanka federaalka soomaaliya wax kasta oo ay saxiixaan waa in dalka laga aqbalaa gebi ahaan ayuu yidhi shirka dhuusamareeb ayuu ka hadlay oo maanta furmaya isla markaasina waxa uu sheegay in uu wax kasta uu kasoo qaado shirkaasi oo baarlamaanka la hor imaan doona dadka siyaasadda falanqeeya ayaa khudbaddii madaxweyne farmaajo ku tilmaamay in uu weli ku dhegan yahay geedkii uu ku dhegay hase ahaatee madaxweyne farmaajo
ayaa waxa uu doonayaa in wax kasta ay saxiixaan baarlamaanka federaalka Soomaaliya ay dalka sharci ka noqdaan. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo ayaa hadal jeedintii golaha shacabka waxa uu ku bilaabay sababta uu u dalbaday inuu hor yimaado waxa uu ku koobay hadalkiisii doorashooyinka wada hadallada xukuumadda dhexe iyo maamul goboleedyada dalka Soomaaliya isla markaasina heshiisyadii dhuusamareeb ayuu si weyn u falaqeeyey. Waxa uu ka hadlay shirkii magaalada dhuusamareeb ee dhex maray madaxda dowladda federaalka Soomaaliya kuwa maamul goboleedyada dalka oo dadaallo xooggan la geliyey muddadii uu halkaasi ka socday. Mudan ayaal waxaan aan idinkaga mahadcelinayaa, ayuu yidhi, dadaallada kala duwan ee ansixinta xeerka muhiimka u ah doorashooyinka dalka iyo kuwa kale oo aad meel mariseen waa howl iyo waxqabad muuqda oo aad ku tallaabsateen, ayuu yidhi madaxweyne Farmaajo asigoo u hambalyeynaya baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Waxa uu ka hadlay shirkii dhuusamareeb ee ka dhacay 18-kii ilaa 22-kii bishii Julaay, isagoo xusay in shirkaasi uu ku qotomay sidii looga xaajoon lahaa hannaanka doorashooyinka si heshiis siyaasadeed looga gaaro, waxaana uu ku celceliyey in la ogaado heshiis siyaasadeed uu horay u dhacay, isla markaasina uula jeedo in maamul goboleedyada dalka ay horay u ogolaadeen in doorasho qofii codahay ay ka dhacdo, isla markaasina uu soo xasuusiyey. Madaxweyne Farmaajo ayaa yidhi ogaado heshiis siyaasadeed horay ayuu u dhacay, wuxuuna ka dhacay magaalada Baydhabo kadib markii guddi ka socday dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada ay muddo dheer ka shaqaynayeen in dalka uu aado doorasho qofii codahay 2020-2021, ayuu yidhi madaxweyne Farmaajo oo mar kale muujiyey mid weli ku dhegan aragtidiisii doorashada qofii codahay. Isla markaasina siyaasi caan ah oo lagu magacaabo Sanbaloolshe ayaa hore u sheegay madaxweyne Farmaajo halkii uu ku dhego in marnaba uusan ka fuqaynin in lala jaro mooyaane. Wadahadalka ayuu ku sheegay inuu xoojinayo tala wadaag, is-ogol, wada shaqayn iyo in laga gudbo caqabad waliba oo ka hor imaan karta haddii kelinnimo loo socdo, loona baahan yahay wadahadalka xukuumadda iyo dowlad goboleedyada oo aan marnaba la kala tegin, ayuu yidhi. Maanta oo bisha ay ku beegantahay 15-ka Agoosto waxaa lagu ballansan yahay in dib la isugu soo laabto dhuusamareeb oo laga wada hadlo doorashada iyo geeddi-socodka, waana muhiim in dadka dib loogu celiyo awooddooda. Madaxweynaha oo dalka ugu sarreeya waa ilaaliyaha sharciga iyo dastuurka, waana in la ilaaliyo maadaama aad tihiin codka shacabka, waa in la aqbalaa go-aan kasta oo aad gaartaan, ayuu yidhi madaxweyne Farmaajo. Isla markaasina mar qura ayaa halkaasi shacab isqabsaday. Si kastaba ha ahaatee, madaxweyne Farmaajo ayaa awood u sii yeelay baarlamaanka federaalka Soomaaliya go-aan kasta oo qaldan, xataa haddii ay ansixiyaan in la aqbalo waa lagu qasban yahay, ayuu yidhi. Madaxweyne Farmaajo ayaa u sheegay baarlamaanka in shirkii dhuusamareeb uu la tagay ay ahayd sharciga doorashooyinka ee qof iyo cod ah, isla markaasina heshiis siyaasadeed lasoo gaaray oo uu soo dhammaaday. Midkaani uu yahay heshiis labaad oo midkii hore laga dhigayo wax aan jirin, ayuu yidhi. Waxa uu sheegay in markii uu tagay dhuusamareeb ay dowlad goboleedyada ay ku dhegeen doorasho dadban oo 2016-kii oo kale, isagoona uu ku adkaystay in doorasho loo baahan yahay inay ahaato tii sharciga laga sameeyey, horena loogu heshiiyey in la meel mariyo, heshiiskii shalay la gaarayna aan la fulin, ayuu yidhi. Khudbadda madaxweynaha oo ahayd mid kooban waxa uu xoogga ku saaray doorashada, siyaasadda shirka heer federaal iyo dowlad goboleedyada, iyo weynaynta go-aanka golaha shacabka ee ah in dalka ay ka dhacdo doorasho ay go'aamiyaan. Xildhibaano waxa aad tihiin matalayaasha shacabka, sidaa awgeed heshiis walba oo aan la gaarno madaxda maamul goboleedyada dalka waxa aan ballan qaadayaa in aan dib idinku soo celiyo, ayuu yidhi madaxweyne Farmaajo. Mar kale khudbadda madaxweyne Farmaajo oo ahayd 12 daqiiqo ayaa markii uu dhammaaday waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha golaha shacabka oo sheegay xildhibaanada inuu kulanka xiran yahay. Isla markaasina madaxweyne Farmaajo oo marka hore ilida ka baxa ayuu sheegay guddoomiye Mursal. Hadalka madaxweyne Farmaajo ayaa weli ka dhigan inuu weli ku dhegan yahay go-aankiisii ahaa in nooca doorashada noqoto doorasho qof iyo cod ahi, oo marka xilliga iyo xaalka taagan ay adag tahay qabashadeedu. Si kastaba ha ahaatee, madaxweyne Farmaajo ayaa weli ku dhegan isla markaasina caddeeyey in doorasho qof iyo cod ahi uu rabo. Si kastaba ha ahaatee, shirka maanta lagu wado inuu halkaasi ka furmo gelinka dambe amaba lagu tagayo halkaasi isla markaasina macquul ay tahay inuu beri furmo ayaa la ogeyn natiijada ka soo bixi doonta, maadaama madaxweyne Farmaajo weli meeshiisii uu ku dhegan yahay. Dhinaca kale, wasiir Faqi oo dhagax dhigay xabsi cusub, wasiirka amniga gudaha Galmudug Axmed Macalin Faqi, taliyaha ciidanka booliiska Galmudug, ayaa booqasho saake ku tegay saldhigga caasimada dhuusamareeb iyagoo u kuurgalay habsami u socodka howlaha ciidamada booliiska. Wasiirka iyo taliyaha ayaa dhagax dhigay xabsi qaab isku tashi ahi lagu hirgelinayo saldhigga caasimada dhexdiisa, kaasoo ay dhismihiisu gacan ka geysan doonaan bulshada caasimada, ciidamada booliiska, wasaaradda amniga iyo qurbajoogta reer Galmudug. Dowladda Galmudug ayaa siyaasad ahaan u qaadatay in saldhig walba laga hirgeliyo xabsi lagu xiro kuwa dembiyada geysta iyo kuwa dembiyada kala duwan loo xukumo.